bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nabadda wadayaal meel kasta aad joogtaan ramadaan kariim kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka kismaalo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada kala duwan baraha bulshada iyo sidoo kale raadio hargeysa barnaamijka kismaalo waxaan ku casuunaa dadyow tiro badan kuwaas oo ku tartamaya 21 su-aalood oo markaasi ah 3 milyan oo shilinka somalilan meel kasta aad joogtaan idinkuna kusoo dhawaada barnaamijka kismaalo kulanti wanaagsan daawadeen intiinii barnaamijkii ka horreeyay la socday waxaan maraynay aniga iyo nuuradiin axmed ibraahim oo tartamihii u dambeeyey ahaa barnaamijkii ka horreeyay su-aasha afraad nuuradiin mar labaad kulanti wanaagsan shalay waad u dambeysay maantana waad ooraysaa shalay barnaamijka xalay waad sadaawadsaa dad fara badan ku baxay barnaamijkana aa kula soo hadlay caawanay qaar badan ina daawanayaa mar labaad kula soo hadlay afar baynu maraynay su-aasha afraad waxaynu odhanaysay afka aan xarafka ra lahayn waa ba shiinaha ta afrika afka xawsaha ja afka hindida xa afka talyaaniga su-aashan wakti fara badan baynu qaadanay oo xilligaa xilligeeda inaan soo baxay soo baxday su-aashawaxay noqotay afka xawsaha xawsaha weyaan ta oo afka xawsaha ereyga ra cid baad weydiisaa maye wallaahi dadna waan weydiiyey wixii fikirkooda ah way sheegeen laakiin aniga laftaygana waan baaray marka mid kale kuu sheegeen ma jirtaa intaan may waxay sheegeen un afka hawsahayn ayunba inta badan ay sheegeen dadankoodu laakiin marka waxay eegeen waxaan eegeen waxaan ujeedaa waxaan eegay xagga alfabetka oo luuqadu haddii xagga alfabetka de xarafkan uu ku jiro macnaheedu waxa weyaan way adeegsadeen imika tusaalaha kale haddii xarafka p oo kale soomaaligiina kuma jiro alfabetkiina kuma jiro soomaali ahaan marka macnaheedu waxa weyaan hindidu alfabetka ra way adeegsataa shiinaha way adeegsadeen talyaanigu way adeegsadeen oo laatiinba talyaanigu afka hawsaha markaa ka wada afka aan xarafka ra lahayn waa waan soo baadhay su-aashan wakti fara badan dabadeetana ta baa markii dambe kusoo go-aamin salla baynu ka tuurnaa may maxamedan ta ayaa kusoo go-aaminay inay tahay ta oo ah afka hawsaha jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha shanaad shan baan soo gaalay su-aasha shanaad waxay noonaysaa dadka reer binu saylac loo yaqaan waxa ay ku nool yihiin dadka reer binu saylac loo yaqaan waxay ku nool yihiin ba hadramow ta etoobiya ja jabuuti xa dhii saylac reer binu saylac mina noqosa laba ka midan ka tuuraa dee dadatala maxay soo gaabsamay dadkii maeeden laba ka tuuray laba ka mida aynu ka tuuri doonaa jawaabaha su-aashaas dadka reer binu saylac loo yaqaan waxa ay ku nool yihiin ba hadramowt iyo xa oo ah d saylac sidayn ugu soo qoreen laakiin xa oo ah dhii saylac dadka reer binu saylac waxay ku nool yihiin da oo markaasi xadrumowt xadrumowt waa yama maalmadanin iyo xa oo ah dhii saylac go-aankaaga u dambeeyaygu dambeeyaa xa oo ah dhii saylac dadka reer binu saylac waxa ay ku nool yihiin dhii saylac jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi qalad ayay ku tahay waxay ku nool yimi inay xadrimowt aad ba maadsantay meel fiican soo gaa calaykum asalaam soo dhow soo fadhiis
wariyaha ah wariya mal caamadahood iyo madrasada looga furaniyo wa maalin walba waxa aan lahaysta oo heer ciyaal meel wax dhigan wa xagee ku dhigtaan soo tii la xiray meelkii wax ka dhigan jiray madrasadihi ha oo miyaanad ogeyn shirkadda Somtel inay keentay adeeg la yiraahdo subcis oo quraanka ardayda iyo guriyahooda jooga ay ka baranayaan oo ka dhiganayaan oo ka subcinayaan oo markaa waa xaqiiqi waa adeega subciso waa adeeg cusub ay keentay shirkadda Somtel oo caruurtu darasada sidoodi wax uga baranaya quraanka ay kala subcinayaan ardaydooda laga helaya waxa asbana ma haysteen hadaan ka helayni waxa laga helaa xaruun kasto ay leedahay shirkadda Somtel Somtel samada sare iyo centralka guud iyo saldhigeena weyn iyo sariirta aad ku hurudiyo sarifka iyo lacagaha suuqa caalamka oo idil sudan maanta weeyaan waxay keentay saakana adeegan sugeyno si weyn loogu baahnaa waa adeega subcis waa adeeg u sahlaya ama isku xidhaaya macallimiinta madrasadaha iyo ardayda oo xaafadahoodii jooga inay quraanka bartaan halkooda iyagoo joogana ay ka subciyaan quraanka kuna fahmaan waxaa kaloo shirkadda Somtel ay ku soo kordhisay adeega Risaala oo aad ka baranaysa dhammaanba shareecada diinta Islaamka adigoo garaacaya lambarka 28 wanaagsan daawadayaal barnaamijka Soomaali ayaan ku guda jirnaa tartamaha labaad ee barnaamijka ayaanu yeeli doonaa tartamaha labaad ee waxa weeyaan Mukhtar Mahdi Cashuur Mukhtar Mahdi Cashuur Allah saaxiibiyo السلام عليكم مختار مهدي عاشور عليكم السلام عليكم كنتو دو برنامج كسماء وكدو ولاد مختار حضور الحين قصة إن أرضيت هاي هل كانت دقنت هاي أنا جيدة وداشين تقول الحين نسيقر إن والله نحن دقنا هاي نحافظ نيو هرقيسة إن وحن شام عادك اللي تدرك يتوبيا قاران حان عاشم داد صوبة وحن اكتالي بارمتي يستيقى ما شاء الله مركا أرضي يتوبيا سنتو كوشتين سنتو كوشتين مركاين تي حنود بلايين بات صنغة تنمية ها حنود بسن كسعر ما شاء الله مغلط مادة ولو كرمتي مية سمع بسين دانو بلايين بات تبي ما يولي كرتي مية ما شاء الله إن وحدة دو حسنا برنامج كان إن اللباك توري دونو اللباك من دانا اللحة دونا إلا يتوبيا دينو باحنو صح برنامج فرغو داو تسمع إن بلا أنا معلومات كسنا قرر بسنتا صح بسم الله وقو بلاوية سؤال شكوبة وحي نوعنا نسال إريقا بير waxa kale oo la mid ah ereyga beel waxa kale oo la mid ah ba qeyro ta reer ja hayb ha qolo en ereyga beel tusaqan horaysiisti bilowt duuba laba kamida ayuu ka soo ridoonaa waxa soo aray ereyga beel waxa kale oo la mid ah ba qeyro ya ha wa qolo ereyga beel qolo waa qolo iyo qeyro qolo soomaaliga waa markaa la doonayo oo garanayo qolo qolo ereyga beel waxa kale oo la mid ah ha qolo waa kaga wadan wax soo haray ha oo qolo iyo ba oo ah qeyro waa inay qeyro qeyranku iyo baanku ba oo ah qeyro ha ereyga beel waxa kale oo la mid ah ba qeyro jawaabta su'aashuna sidaas ayay sax u tahay Mukhtar Mahdi wasgana adna gowri laba soo gaar su'aasha labaad waxa inoo raasa xarunta qaramada midoobay waxay ku taalaa ba dalka Mareykanka ta dalka Sweden cha dalka Ingiriiska ha dalka Ghana cha dalka Ingiriiska cha wa dalka Ingiriiska xarunta qaramada midoobay waxay ku taalaa cha dalka Ingiriiska ina laba ka turno yeen oo qof qaramada midoobay joogo la hadlo may dalka Ingiriiska dalka Ingiriiska xarunta qaramada midoobay waxay ku taalaa cha dalka Ingiriiska waan kaga dambeeyaa en isweedo en taqwa isweedo Sudan. Xarunta qaramada midoobay waxay ku taalaa ta dalka Sudan. Mareykanka ku yaal. Ba oo Mareykanka. Xarunta qaramada midoobay waxay ku taalaa waan kaga wadareeyay. Mareykanka. Ba oo Mareykanka. Xarunta qaramada midoobay waxay ku taalaa ba Mareykanka. Jawaabta su'aasha ay mudayay doonaa jawaabta su'aashu waa sidaas ay sax u tahay. Saddexaad soo gaadhay. Su'aasha saddexaad waxaan oranayaa
maraykanka iyo jabhadii jalnaal caydiin xilligii dagaalku kana faray waxay ahayd maraykanka iyo jabhadii jalnaal caydiin xilligii dagaalku kana faray waxay ahayd ba 1993-kii ta 1990-kii ja 1990-kii ha 1990-kii taas oo jalnaal caydiin taariikhdiisa caadi ma hayo sheekooyin badan buu kuma laha mareykanka iyo jalnaal caydiin xilligii dagaalku dhex maray waxay ahayd xa 1990-kii inaan qof taariikhda ay weydiino xaq baynu leenahay inaan laba ka tuurnana xaq baynu leenahay laba ka tuur allaastii laba kamida aynu ka tuuri doonno waxaan soo saaray xa oo aad doorato ah 1990-kii iyo ba oo ah 1993-kii maraykanka iyo jabhadii jalnaal caydiin xilligii dagaalku dhex maray waxay ahayd go'aankaagu xa 1990-kii afarnaa soo gaaday su-aasha afraad waxay noqonaysaa cuntooyinka gluukooska laga helo waxaa ka mid a cuntooyinka gluukooska laga helo waxaa ka mid a da dariiska ta jibaatiga ja barandhada xa intaba ereyga tiig waxaa loo adeegsadaa ereyga tiig waxaa loo adeegsadaa ba dabaysha ta meel fog ja ceelka xa meel dhow waa taada ebel meel buu tigsi tiig marka waa to meel fog marka inaan laba turno inaga dhamaada ina qofka sii weydiin ereyga tiig waxaa loo adeegsadaa ta meel fog ta oo meel fog ayaan wadeegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay meel fog diinta islaamka waxyaalaha lagaga baxaa waa diinta islaamka waxyaalaha lagaga baxaa waa ba sideed arrimood ta sagaal ja toban xa shan diinta islaamka waxyaabaha lagaga baxaa waa waxaan weydiinay maxamed maad cashuur walaal waa toban arrimood waan ku raacnaa sibaas ka ogana
ما يقرأ عنه. يقرأ عنه. دين الصحراء و. وماتين. دين تكرنا يا دكتور. دين الإسلام جو حيابة على جرب حوار محمد بن ويدين وأنا وشاء وطبعاً نقول وعشرة مبيقات مركز جواب السؤال. شو نصيحة سيا يسلاح هذا. تفضل سؤال. سؤال شو تفضل وحنا ونص. إذا عدد بي بي سي ده سيدي تمات كي برنامج جديد كم بيحجي وحاول حساب بدنا يا عدد بي بي سي ده سيدي تمات كي برنامج جديد كم بيحجي وحاول حساب بدنا بعض الضلال كيافك تا ومنها جاء عيار حق وحويدين وقال باكو تطبات كي تطبع الله يا أفريقيا باكو با حسن قولنا لنا ونحرشته تعالي سوالا لنا ونحرشته جاء هدراوي يحاو أحسن قلن إن إحساس حكو بذيهن وان كوني هدراوي هدراوي قياس مكا هدراوي كوينا سيوي دينا مي هدراوي كوينا شو محل لنا مي محيو أخرى بسيوي دينا مي الحساسي لمن أستيد ما معنا هالدردرين عرضا هالدورين هالدقدقين الشوق نلا الشوق من عباده هست وحاء حوري شاء وهدراوي هدراوي ها شاء وهدراوي كودك ساس ها هالدردرين عرضا هالدورين هالدقدقين الشوق نلا الشوق دك الله من عباده هست وحاء حوري يقعد كقولتم بيجي شاء وهدراوي ها شاء وهدراوي مديك دولنا جواب السؤال شو نصير عسياي قلت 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 خط هاي حسب بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إن إحنا دقينا حافظ الدنيا هالجساء. إن واحد تا معاهدة هالجسوا في لا ما حد كدعوة. ما شاء الله. إن نصرة إن برنامجكم هروض دعوت سين كان. إن ضمن. برنامجكم برنامج دعوت. برنامجكم كوا شعرنا كسوقي مش. نصيب حاجة ما أنت برنامجكم شوفتها إن برنامج دعوت ما تقدر دعوانية. أخيرا الحمد لله. الحمد لله. أحد أحسن ناتها والله بتشعرنا إنه من لبقة توري دونا دير وقت كذا. لما شاركنا ميلانا إن الله هذا الدور نو معلمين تامعي درسنا نو ويجعل الكريم. إن شاء الله. بسم الله. سؤال شكو بعض وحين ورنا سائق برايت قور تعالى نصر. سؤال شكو بعض وحين ورنا سائق. الله هو نحرسته الجماعي ويناء فارح عمر مجي عيسى وصدحان وحال أورنشر. الله هو نحرسته الجماعي ويناء فارح عمر مجي عيسى وصدحان وحال أورنشر. ب فارح عمر يوسف. ت فارح عمر إلهي. جاء فارح عمر ليبان ح فارح عمر أبسي يكسر سر فارح عمر لوجو ما قاعد يروي نصر يعني متى ويدنا سلام لك تورنا من السوق عندنا فارح عمر إن شاء الله قفل ويدنا يا أستاذ نبي إن شاء الله السلام عليكم داسيس الو مين مقشاه ها قمقيا ان سؤال بك ويديني تسمع ما برنامجك اسمان هاي
الله نحرستها الجماعي وناء فارح عمر مدعيس أصدق حن وحلورن تري دارشة كوباد با فارح عمر يوسف دارشة لباد تا فارح عمر إلية دارشة صدحاد فارح عمر ليبان دارشة أفراد فارح عمر أبسيه فارح عمر أبسيه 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 ما مغشى نالو مسرع ما مغشى سعشا سعشا افراد فرح عمر ابسيه ان افراد فرح عمر ابسيه والله يعني بس في حاله كرم ما يحوي هو فرح عمر ابسيه هي هي هذا مسيح ولا على الله رجيم ها ما شاء الله وعليكم السلام عبد العزيز سبحانه تعالى ما شاء الله إن ولا عبد العزيز سبحانه يقول هذا مهبو لكن محمد إني فارح عمر أبسي مركم الدلم ولا هذا يقول إن الوقت يتورنون قبلنا إن توالى صعدي إن كرنا فشلنا السنة كاملة إن شاء الله الله بكسي يتور طبعا كميلا أي سؤال عسى كتوري دوانا. شيء ولا لما شو أكبر حذاء وأي مكان مو بيسدين بقولين. وعشوز على مركات أو فارح عمر إلية يجى أو فارح عمر ليبان. دي أسكت إن شاء الله حويان فارح عمر إلية. تأو فارح عمر إلية. الله هم حريستي الجماعي ويناء فارح عمر يعيش وسط حوحة وهات فارح عمر إلي جواب السؤال شو سيدا سي اي صحته سؤال الله الحين وانا صار هشيسكي اي ودا غلين فلسطين يا اسرائيل اعانك وها اصلا هشيسكي اي ودا غلين فلسطين يا اسرائيل اعانك كوها اصلا وها ودعي هشيسكي اي ودا غلين فلسطين يا اسرائيل اعانك كوها اصلا أما أصله وحول دعي، بق سنة كي كون سجال بقول سديري سجال شكي تا كون سجال بقول أفري سجال شكي تا كون سجال بقول سدري سجال شكي كون سجال بقول لبي سجال شكي. تاريخه يحاسبه ناسين بال أفكار كائن ده إن شاء الله. ياسر عرفه ياسر حمل من الإعلام هو نعرفه وقت قال فلسطينيين. ها سأشي كلامك كتير أنا بلسكو دواي الشيء سكي أيوة ده جاردن فلسطين إسرائيل إعانك كوها أصله وحقو دعي دارشة كوبات كن سجال بقول سديد سجاشن كي دار الشيء سوها وها فلسطين إسرائيل إعانك كوها أصله دارشة كوبات كن سجال بقول سديد سجاشن كي دارشة لبات كن سجال بقول أفري سجاشن كي دارشة صدحات كن سجال بقول صدح سجاشن كي دارشه افراد کو سگال بقول لبی سگاشن کی هشیس کی ایو د گاڑے فلسطین اسرائیل اعان کا کو اها اصله وحا و دعی کو سگال بقول ستی سگاشن کی کو سگال بقول افری سگاشن کی کو سگال بقول صدح سگاشن کی کو سگال بقول لبی سگاشن کی اد بیس کو د ڈوڈوی الله تاسما دای دارشه صدحات او اه وسرال بقول صدح سغاشكي ولا انا ها اسغيتو ايش اسكاي ودا غارين فلسطين يا اسرائيل اعانك كوها اصله وحا اي ولا انا ويديني ولا انا نقول لي الله هون حريسته الجماعي وينا فارح عمر وحول الشيء ما كنا نقول شنو قلت الله هون حريسته الجماعي وينا فارح عمر وحول الشيء ده ماذا الله هون حريسته الجماعي وينا فارح عمر وحول كل شيء الله هون حريسته الجماعي وينا فارح عمر وحول كل شيء ده ماذا سلح لي قبل كم رود الشيء كون سجال بقول تدباتك تا ده ماذا جر أذك كون سجال بقول تدبا كون سديد بقول تدبا تكى شا دك مذا بليديك كون
سيدات بقول لك يقول لك ها دك ماذا حقل قبل الساحل كن سيدات بقول سقال يتضباطك انت فارح وما بين شخبه لنا سوا أنا سودو دوي تاريخ شو دورشة سدحاد دقمدا بلدي كسيديد وغليحي كتنكي شاقوا دقمدا بلدي كن سيديد وغليحي كتنكي نصر انا لا بقى تورنيو انا ان شاء الله اكو سغال بقول لا بقى تور عشان كرو غانس لا بقى تور لا بقى ميدا اي ان شباب سؤال اس كتور دو انه وين دي سي اللي دي الله هو خريستي الجماعي وينا فارح عمر وحا كو دشه وحا سو هلي تا او ان دغمدا غرادا 1807 كي يا حا دغمدا حقل ا غوبل ساحل 1809 كي doorashada saddexaad oo ah degmada garadeg ee 1807kii aad kor u qaaday saddexaadii ta doorashada labaad doorashada labaad ee degmada garadeg 1807 waan kaga u dambeeyay waxa soo saaray ta oo garadega iyo xaq oo ah xagal waan kaga u dambeeyay taawo gudoo doorana insha Allah Allah uu naxariistay jamaa'i weena faarax Umar waxa uu ku dhashay ta degmada galada 1807 go'aanka uu dambeeyay qadkist ta oo galadaga iyo ha oo xagala soo saar laba kale ee toor oo si fudud labadana soo saaray go'aanka gaar degmada xagal ee gobolka saaxil 1807 taa degmada xagal ee gobolka saaxil 1807 Allahu naxariistay jamaa'i weena ee faarax Umar waxa uu ku dhashay ha degmada xagal ee gobolka saaxil 1807 ha oo xagal ay u deegi doonaa jawaabta su'aashuna sidaas ayay sax u tahay ماذا ما قصو صار سؤال شا أفراد أفر ما سو قال أفريكا دلقي وغو رأي إيه لغو قبطو كوب كأدون كأيكو بدا عقطوا دلق أفريكا أفريكا دلقي وغو رأي إيه لغو قبطو كوب كأيكو بدا عقطة أدون كوا با مصر تا كونفر أفريكا تا سودان حا سابيا دورشة صدحات أو أح السودان دورشة صدحات أو أح السودان أفريكا دالكي وغو رأيي إيه لغو قبطو كوبكا أدونكا إيه كوبدا عقطو واجا أو سودان نصلا إنا لغاكا تولانا نغدا مادين إنا مادين مسكحين عيرتو تشنون إنكستانا بلا عياراش كفي عنين من هورا هذا ملون اسمس وقارني قوانكا قوضن بيه ta oo ah koonfur afrika ta oo ah koonfur afrika dalkii ugu horeeyay ee lagu qabto koobka adduunka waa ta koonfur afrika jawaabtu su'aashuna sidaas ayay sax u tahay samba doga meel ka kala markiban koobkii ugu horeeyay adduunka waxa la qabtay sanadkii koobkii ugu horeeyay adduunka waxa la qabtay sanadkii ba 1980kii ta 1990kii ja 1970kii ha 1930kii hada ma soo ma hadii dadka la yaani baad inuu soo laban noqday tan qof la wadiyo hada ma soo haa waan la laba jeer ba soo laba jeer ma laban ka tuurnay
meel fiican bayna soo gaadheen, laakiin alxamdu lilah. Su-aalihii hore aad inoogu yar adkaada, meel fiican bayna soo gaadhnay, waan ka soo dabaalnay, aada kaaga mahadcelinayn inaan halkan nimaadno. Go-aan ka gaadh 4 sano. Dii doorashada koowaad oo ah 1982. Koobkii ugu horreeyay adduunka ee kubadda cagta waxaa la qabtay sanadkii 1982. Go-aankaaga u dambeeya 1984. Doorashada afraad oo ah 1980. Koobkii ugu horreeyay adduunka waxaa la qabtay sanadkii 1930. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa: Abwaan Xasan Sheekh Muumin waxa uu ku dhashay magaalada Allah u naxariiste ba Jabuuti, ta Lughaya, ja Saylac, xa Boorama. Doorashada labaad oo ah Lughaya. Abwaan Xasan Sheekh Muumin Allah u naxariiste waxa uu ku dhashay magaalada ta Lughaya. Go-aanka gaadh Nasr, waqtiguna aan ugu socdaa. Doorashada saddexaad oo ah Saylac. Abwaan Xasan Sheekh Muumin waxa uu ku dhashay magaalada ja Saylac. Go-aankaaga u dambeeya. Go-aanka gaadh Saylac, insha Allah. Saylac. Abwaan Xasan Sheekh Muumin waxa uu ku dhashay magaalada ja Saylac. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 7 soo gaadhay. Fanaankii loo yaqaanay boqorka cuudku waa ba Cabdillaahi Qalshe, Allah u naxariiste, ta Xudaydi, Allah u naxariisto, ja Xasan Ganay iyo xawa Maxamed Saleebaan, Allah u naxariiste. Fanaankii loo yaqaanay boqorka cuudku waa ba Cabdillaahi Qalshe, Allah u naxariiste. Corona virus baa diday dhisma ahayn. Allah u naxariiste, dhawaan buu soo dhawaaday. Ba oo ah Cabdillaahi Qalshe. Kowaad kisaas. Doorashada afraad oo ah Maxamed Saleebaan, Allah u naxariiste. Xa oo ah Maxamed Saleebaan Jubeer, Allah u naxariiste. Ta oo ah Xudaydi, Allah u naxariiste. Go-aankaaga u dambeeya. Insha Allah, kaad kisto. Codka kor u qaad. Waan kaad kisto, insha Allah. Su-aashaas labaad oo Xudaydi, Allah u naxariiste. Ta oo Xudaydi. Fanaankii loo yaqaanay boqorkii cuudku waxa waa ta Xudaydi. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed ayaa soo gaadhay. Su-aasha sideedaad waxay noo socotay: kubadda baasibka fikraddeeda waxa lahaa ba Bayle, ta Maradona, ja Jimis Naymis, xa Midna. Kubadda baasibka fikraddeeda waxa lahaa Doorashada labaad oo ah Maradona. Kubadda baasibka fikraddeeda waxa lahaa ta Maradona. Go-aankaaga u dambeeya. Sideed bayna mareen meel xasaasiya. Go-aanka gaadh. Ta Maradona. Kubadda baasibka fikraddeeda waxa lahaa ta Maradona. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadaagi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaas qalad ay ku tahay. Jimis Naymis waan dooranay. Meelna dhismaha soo gaadhay. Kulanti wanaagsan daawad ayaan weli barnaamijka Soomaali ayaan ku guda jirnaa. Ikraam Khadar Aadam. Ikraam Khadar, Allah saxaabiya. Asalaamu calaykum, Ikraam Khadar Aadam.
su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa muraayada koorta alla igraan ma caluushii ugu weyneyd adduunka ee dhacday sannadkii 1996 ilaa 1997 waxa ay ka dhacday dalka ma caluushii ugu weyneyd adduunka ee dhacday sannadkii 1996 ilaa 1997 waxa ay ka dhacday dalka ba indiya ta maraykanka ja ruushka xa shiinaha bismillah jawaabtaadaas u dayo waa xa oo shiinaha xa oo shiinaha inaa laba tuugmayo inaa harsan yihiin inaad lahda taariikhda odaysa macluushii ugu weyneyd ee adduunka ee dhacday sannadii 1996 ilaa 1997 waxa ay dhacday waxay ka dhacday dalka xa oo shiinaha jawaabta su-aashaas ayaan wadeegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay su-aasha labaad soomaalidu maryihii hore ee ay xidhan jireen waxa ka mid ahaa soomaalidu maryihii hore ee ay xidhan jireen waxa ka mid ahaa ba qarbad ta suud ja dhuu xa intaban qarbadka maad arag soo maa qarbad maad arag suudhna maad aragtay dhuuna mayna arag marka inaan laba ka tuurno si kala fududeyno shaadoo ah dhuu soomaalidu maryihii hore ay xidhan jireen waxa ka mid ahaa ja dhuu ja oo dhuu yaayan wadeegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay saddex bayn soo gaadhnay su-aasha saddexaad waxaynu nasaa dadka adduunka ku nool ee qaba cudurka macaanka sannadihii u dambeeyey waxaa lagu qiyaasay dadka ku nool adduunka ee qaba cudurka macaanka sannadihii u dambeeyey waxaa lagu qiyaasay ba 3.4 milyan ta 3.2 milyan ja 3.1 milyan xa 3.6 milyan laba ka mid a ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doono waxaa isu saaray ta oo ah 3.2 milyan iyo xa oo ah 3.6 milyan xaadoo ah 3.6 milyan dadka adduunka ku nool ee qaba cudurka macaanka sannadihii u dambeeyey waxaa lagu qiyaasay 3.6 milyan oo qof jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay afar baan soo gaadhay su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa ceergaabo iyo mayl waxay isku jiraan ceergaabo iyo mayl waxay isku jiraan ba 100 kilomitir ta 75 kilomitir ja 80 kilomitir xa 90 kilomitir kran weli maa tigi soo ma ceergaabo weli maa tigi maydhna hadalkeeda bada kilomitirka isku jirto maa weydiiya dhan garan inuu qof walaalo iyo gaadiid soo bariga u baxa haddii aynu garanayno cid kale naga caawin kartoon garaha kale maasha allah su-aashaas aan naga garanay laba ka mid a ayaynu ka tuuri doonaa jawaabaha su-aasha waxaa soo haray 75 kilomitir iyo xa 90 kilomitir ha oo 90 kilomitir ceergaabo iyo mayl waxay isku jiraan xa 90 kilomitir jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay meel fiican maa islaam waxaan soo gaadhnay shan jaamacadda carabta waxay ka kooban tahay jaamacadda carabtu waxay ka kooban tahay ba 22 dal ta 20 wadan ja 22 wadan xa 23 wadan wax baa weydiinay
jaamacadda carabtu waxay ka kooban tahay walaalaan weydiinay maxamed walaalo waxa nagu waa 22 wadan aniga iyo ikraamna waan ku raacnay jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax u tahay su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa ereyada ka ah boorso baasto suugo farageyto okiyaale isbitaal ruwaayad dhammaantood waa ereyada kale ahba boorso baasto suugo farageyto okiyaale isbitaal iyo ruwaad iyo raadio dhammaantood waa ba af talyaani ta af hindi ja af carabi xa af ingiriisi ereyada kale ah boorso baasto suugo farageyto okiyaale isbitaal raadio dhammaantood waa ba oo af talyaani jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax u tahay gabaaraydu waxa ay ka mid tahay ba dugaaga ta shilinta ja hadda xa xamaaratada gabaarimaad maqan soomaa markaa waxaan afartanu mid ka mid tahay talawaatiyan baa lala weydiiyey xa'du xamaaratadan gabaaraydu waxay ka mid tahay xa xamaaratada walaalo kale ma weydiin walaa dhaqan ku fiican yahay mar labaa su-aashii labaad waxay ka odhansaa gabaaraydu waxay ka mid tahay ba dugaaga ta shilinta ja oo ah haada iyo xa oo xamaaratada waa ta'da maya mahadsan muxuu yidhi maxamed ta'dan iyada ta oo shilinta xa oo xamaaratada waan ka nimaadnaa gabaaraydu waxay ka mid tahay walaal maxamed mar baad la hadalay walaal maxamedna wuxuu nagu yihi waa ta oo waa shilinta ma ku raacnayna wal ta oo shilinta ayaan wadeegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay aadku masiad ma salaamin haddayna daawan sideed baan soo gaarnay su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa xogayihii hore ee qaramada midoobay kofi annan waxa uu dhashay xogayihii hore ee qaramada midoobay kofi annan waxa uu dhashay ba dalka uganda ta dalka ingiriiska ja dalka ghana xa dalka maraykanka maad soo gaadhaysa qaramada midoobaygu wakti dheer ka talinayo aan saa usii fogeyn go-aanka gaadh waktigeena waa inaa yaa inaga dhammaadeen telefoonkii iyo inaan laba ka tuurnayo ja oo ah dalka ghana xogayihii hore ee qaramada midoobay kofi annan waxa uu dhashay ja dalka ghana jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay sagaal baynu soo gaadhnay meel fiican baynu yihi su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa hashii loo odhan jiray garanwo
ee qabriga ugu aasay ninkii lahaa waxa uu ahaa hashii la oran jiray garowo ee qabriga lagu aasay ninkii lahaa waxa uu ahaa ba ugaas udub al asli allah unharistay ta shiil cismaan cabdi allah unharistay ja garaad wiilwaal allah unharisto ha sharmaake aadan allah unharisto hashamina soo gaarin ba نصرة ميل في عمل سوى قرني اختنا نريني يا سقعدون نمي ميل في عمل نمي هشي لو رنت لقربو يقرب أنا أبو أحسي لكن هاو هاو تأذن الإيدي نعم بسافة hashi la oran jiray garowo ee qabriga lagu aasay ninkii lahaa waxa uu ahaa ta shiil cismaan cabdi allah uu naxariistay su'aasha sagaalad baan marnaa meel xasaasiyan marnaa sagaalad tuuj waxaad ka roqaad ta oo shiil cismaan cabdi allah uu naxariistay hashi la oran jiray garowo ee qabriga lagu aasay ninkii lahaa waxa uu ahaa ta shiil cismaan cabdi jawaabta su'aasha sayn wadaagi doonaa jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax u tahay su'aasha tabnaad su'aasha tabnaad waxayna odhanaysaa ereyga suqayar waxaa loo adeegsadaa shaqaalaha ereyga suqayar waxaa loo adeegsadaa shaqaalaha ba baabuurta ta ugaada ja doonyaha ha beeryada su-aashan waa su-aashii tobnaad waa 400 shilinka somalilana lacagta muhiima lakiin aqoonta tijaabin halkan aan soo gaadhno aad baan ku ambalaynaya su-aasha tobnaad telefoonkii waa inaga dhammaaday ilaa laga tuunaano inaga dhammaadeen maskaxda ma dhammaanin baynu aada u tuujinanaa ereyga suqayar waxaa loo adeegsadaa shaqaalaha toban baynu marnaa ikraam khadar go-aanka gaadha ja oo ah doonyaha ereyga suqayar waxaa loo adeegsadaa shaqaalaha ja oo ah doonyaha waa 400 shilinka somalilana meel xasaasiyan marnaa sixdaada tuuji go-aankaaga u dambeeya ja oo doonyaha ereyga suqayar waxaa loo adeegsadaa shaqaalaha ja doonyaha qalad ama sax sax ama qalad su-aashan waa 400 shilinka somalilana ereyga suqayar waxaa loo adeegsadaa shaqaalaha codka kuu qaad go-aankaaga u dambeeya ikraam qadar aada ja oo ah doonyaha ereyga suqayar waxaa loo adeegsadaa shaqaalaha ja oo doonyaha sax ama qalad qalad ama sax ereyga suqayar waxaa loo adeegsadaa ja doonyaha jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax u tahay ikraam khadar aadan aad iyo aad baan kugu hambalina waa inaga soo gaadhno tartabaasha halkan inuu waqti hambali aan ku leeyahay barnaamijkana sii wadani sidiyen kalena go-aanka adiga iska leh aada lagu sacabiya ikraan aad baa maadsantahay kulanti wanaagsan daawadayaal u yeeli doonaa tartamaha shanaad ee barnaamijka tartamaha shanaad ee barnaamijku waxa weeyaan ayaale axmed xuseen ayaalaha loo sacabiya asalaamu calaykum ayaale axmed xuseen calaykum salaam wa rahmatullah kusoo dhawo barnaamijka smaal ku dhow ayaale waxaad warbixin iga siinaan arday tahay halkaa degantaa aniga daadashay tamaalmada waxaan ahay cabdirasaaq oo arday
dhigta dugsiga sare ee LS. Masha Allah. Barnaamijka ayaa la wadaawad. Barnaamijka macluumaadkiisa la wadaa dhigsan tahay. Waxaad aad u xusnaataa oo barnaamijka laba jeer ka mid ah inay laba ka tuuri doonaan inuu qaadkaado. Laba jeer ka mid ah cidaanu ku tufno aqoomino markaas uu gudbin doona. Dagaalkii Khandaq waxa kale oo lagu magacaabaa dagaalkii Khandaq waxa kale oo lagu magacaabaa dagaalkii Ahsaab ta dagaalkii Uhud ja dagaalkii Badr ha intaba Bismillaah saashaadan suudayo haweeye ba oo ah dagaalkii Ahsaab ba oo ah dagaalkii Ahsaab inaan laba ka tuurno inaan san tahay abada waqta dagaalkii Khandaq waxa lagu magacaabaa ba oo dagaalkii Ahsaab jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay su'aashallabaad waxay horaysaa xayawaanka bariga ku nool adduunka oo dhan waxa ugu dheereeya xayawaanka bariga ku nool adduunka oo dhan waxa ugu dheereeya ba madax ku jira ta fardaha ja shabeelka ha harimacadka ama jiitaha bismillaah su'aashaadan isku dayo waxa weeye xa oo ah harimacadka xa oo harimacadka ama jiitaha inaan laba ka tuurno inaan arsato ee waa harimacadka xa oo harimacadka ama jiitaha inuu eegi doonaa jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay saddex waa soo gaadhay madaxweyne qadaafi waxa uu geeriyooday sanad madaxweyne qadaafi waxa uu geeriyooday sanadkii ba 2012kii ta 2013kii ja 2015kii xa 2012kii Liibiya kacdoonadu ka dhaceen ma qof weydiinay waa taariikh isku dhow dhow yeenaynu laba ka tuurnada aynu arsanta yaa laba ka tuurno iyaynu qof weydiino ayaa la go'aan ka gaadhay insha allah waxaan ku eegaynaa ba oo ah 2012 ba oo ah 2012 xa oo ah 2012 xa oo ah 2012 madaxweyne qadaafi waxa uu geeriyooday sanadkii xa 2012 kooxdaas xa oo 2012 inuu wadeegi doonaa jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay su'aasha afraad Hamse bin Cabdi Mudalib waxa uu ahaa Hamse bin Cabdi Mudalib waxa uu ahaa ba Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ta abtigii ta Nabi Maxamed sallallahu alayhi wa sallam adeerkii ja Nabi Maxamed sallallahu alayhi wa sallam in abtigii ha Nabi Maxamed sallallahu alayhi wa sallam adeerkii Mudalib Hamse bin Cabdi Mudalib laba ka tuurnaa inaan arsiyo inaan macalinkii weydiinay inaan arsato ayaa la go'aan ka gaadhay Hamse bismillaah su'aashaas waxa weeye ba oo ah Nabi Maxamed abtigi Hamse bin Cabdi Mudalib waxa uu ahaa ba Nabiyullaahi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo bakorkii saartay abtigii inaan laba ka tuurma su'aashaas si fududeyno waa inaan arsan xaq waa adeerkiya Hamse bin Cabdi Mudalib waxa uu ahaa xaq Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo bakorkii saartay adeerkii xaq oo adeerkii in wadeegi doonaa jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax u tahay magaalooyinka Hargeysa iyo Tog Wajaale waxay isku jiraan magaalooyinka Hargeysa iyo Wajaale waxay isku jiraan ba 40 kilomitir ta 90 kilomitir ja 60 kilomitir ha 100 kilomitir Wajaale wali ma tagtay ma tagtay Gabiile ila Gabiile Gabiile ma tagtay marka Gabiile ma tagtay ma noqotay هذا تقنع حتى ساعات كيلومتر ما يقنع ما يقنع ما صعنا وش هذا سامس فوقي برتين تقال حسيت الرجال اللي لاحظوا برنامج شنك حقيقة بروج على تكتور صار نقوح النقطتين هذا كويه جدا الرجال اللي لاحظوا دي كان لقف قال وقتها تستاني تكتوي دي
kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale inta haddaan kaga nimaadno tartamayaasha miiska ku sugnaa ee markaasi ka qaybgeliyay barnaamijka sida tooska guuleystayaasha iyo tartamayaasha kale isugu jiray. Waxaynu hadda eegi doonaa weydiintii aad u sirnaydeen ee warcelinta aan kusoo sameyn jirteen meel kasta aad joogtaan. Weydiinta caawinta aan idin soo weydiin, waxaan eegi doonaa weydiimihii hore ee warcelinta aad kusoo samayseen. Weydiintii ahayd badda aan noole keliya ku nooleyn waa badda cas oo ba'a ta oo ah Jersey, ja oo ah Pacifica, xa oo ah midna. Waxay sax ku tahay Jersey ama badda dhimatay sida loo yaqaano. Duweyne aad u tiro badan ayaa weydiintan warcelin kusoo sameeyey oo kasoo jawaabay. Duweynahaasi tirada badan leh ee weydiintaasi warcelinta kusoo sameeyey ayaynu seefarka u wareejin doonaa si aynu ogaano cidda ku guuleystay. Hadda seefarka ayaan wareejin doonaa, dabcan markaasi wuxuu wareejinayaa inuu soo qabto lambar ka mid a lambaradii guuleystayaasha ahaa ee barnaamijkaasi, iyadoo dad fara badan oo kumanaani ay kasoo jawaabeen. Hambal iyo hambaya aynu leenahay lambarka ah 6597789 lambarka idin wada muuqdaa. Markii seefarku kala xunay waa lambarkii uu wareejiyey, meesha uu joogo, cidda uu yahay ayaynu ogaan doonaa haddii la yidhaahdo aynu garaaci doonaa. Lambarkaas u dhacaya aniga doona. Weli waa dhacaya lambarkaasi. Lambarkaasi u dhacaya dabcan lambarkaas dhacaya laynagama qabanin, hase yeeshee, laakiin markii barnaamijka sida tooska u daawanaysaan dad fara badanna way la hadli doonaan. Shirkaduna dib baynu la hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Barnaamijkii xigeen ogaan doonaa bal lambarkaasi laynaga qaba waayey, cidda inaga qabata, iyo markaasi jawaabta markaasi kasoo baxday iyo cidda aynu wareysano. Waxaan wada eegi doonaa weydiintan cidda inaga qabata iyo barnaamijkii hore weydiintiisa. Waxaan sharcin doonaa barnaamijka xiga kan, hase yeeshee, hadda waxaan si toosa u eegi doonaa in aad kasoo jawaabtaan weydiinta habeenkan caawa aan isoo weydiina. Weydiinta caawa waxay noqonaysaa: waddanka ugu sigaar cabista badan adduunku waa? Waddanka ugu sigaar cabista badan adduunku waa? Ba Ingiriiska, ta Mareykanka, ja Sacuudiga, xa intaba. Waddanka ugu sigaar cabista badan adduunku waa? Ba oo Ingiriiska, ta oo Mareykanka, ja oo Sacuudiga, xa oo intaba. Lambarka gaaban ee 822 ayaad ba ta ja ku sax ku yahay kusoo diri doontaan. Halkan ayaan hadhowtana seefar ka wareejin doonaa, kadibna waxaan ogaan doonaa cidda markaasi nasiib u yeelata. Intaan barnaamijka ka xigay isugu imi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum. Asalaam. Soo fadhiis. Wariyaahe wariyaa mal caamadahood iyo madrasada looga furaniyo wa maalin walba waxaasan lahaysta wa heer ciyaal meel wax dhigan wa xagee ku dhigtaa soo tiil xireen meelka wax ka dhigan jiray madrasadii ha oo miyaanad ogeyn shirkadda Somtel inay keentay adeeg la yiraahdo Subcis oo quraanka ardayda iyo guryahooda jooga ay ka baranayaan oo ka dhiganayaan oo ka subcinayaan wa markaa waa xagee wa adeega Subciso wa adeeg cusub ay keentay shirkadda Somtel oo caruurtu darasada sidoodii wax uga baranaya quraanka oo ay kala subcinayaan ardaydooda laga helaya waxaan soo ma haysteen hadaan ka helayni waxa laga helaa xaruun kasto ay leedahay shirkadda Somtel. Somtel samada sare iyo santaraalka guud iyo saldhigeenna weyn iyo sariirta aad ku hurudiyo sarafka iyo lacagaha suuqa caalamka oo idil sudan maanta weeyaan waxay keentay saakana adeegan sugayno si weyn loogu baahnaa waa adeega Subcis. Waa adeeg u sahlaya ama isku xidhaya macallimiinta madrasadaha iyo ardayda oo xaafadahoodii jooga inay quraanka bartaan halkooda iyagoo joogana ay ka subciyaan quraanka kuna fahmaan. waxaa kaloo shirkadda Somtel ay kusoo kordhisay adeega Arrisala oo aad ka baranaysa dhammaanba shareecada diinta Islaamka adigoo garaacaya lambarka 28. Telefoon saxbo.